magaalada muqdisho ee caasimada dalka soomaaliya waxaa ka furmay shirka golaha wadatashiga qaranka soomaaliyeed oo ay isugu yimaadeen madaxda maamul goboleedyada dalka iyo kuwa qaranka shirkan oo ah kei lixaad oo ay yeesheen golahan tan iyo markii la doortay madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa waxaa ka qeyb galay madaxweyneyaasha kala ah koonfur galbeed soomaaliya cabdicasiis xasan maxamed lafda gareen جبلان احمد محمد اسلام احمد مذوبي هرشه لي علي عبد حسين علي قوت لاوي قال مذوق أحمد عبد كاري قور قور قلت لهم يها مامل كاجوب الكبنادر أهنا هذا يوسف حسين في معالم الدالي يوم ذا حد قرن أو هو جامين يوم ذا حينها جمهورية فدر الكسوماليا شركا أيا وحى كم قن مدحوينها دولة قبليت كبوتلان سعيد عبد الله الثاني وقلاف حوقا وسياسات وكلر حيو مدحت قرن وحان شركا uu noqonayaa shirkii labaad ee uu ka maqnaado madaxweyne siciid dani waxaana labada shir ee laga waayay madaxweynaha puntland oo ay ka kala dhaceen magaalooyinka baydhaba iyo muqdisho kuwaasi oo midkood uu maanta furmay كلن كان أو قدومينا يوم دحوينها جمهورية دفتر هالك الصومالي الشيخ محمود أي وحى لوجه هذا يا حالة دقود أمني قتلك جرهان وجه اللباد إيه هالقلك لقولت دجال ما يقال الشباب oo ka bilaaban doona deegaanada maamulada dalka oo ay ugu horeeyaan kuwa ay weli ku xoogan yihiin al-shabaab sidoo kalena shirka ayaa looga hadli doonaa dhammaystirka arrimaha deyn cafinta oo heer gebogabo maraya dhaqangelinta heshiisyadii horey ay u gaareen golaha wadatashiga qaran kuwaasi oo lagu gaaray shirkii kan ka horeeyay ee ka dhacay maamulka koonfur galbeed soomaaliya gaar ahaan magaalada baydhaba iyo arrimo kale oo xasaasi ah kuwaasi oo maalmaha soo aadan la filayo in lagu gorfeeyo shirkan ay madaxdu leeyihiinsms bqd ku mahadsantahay aawasaa inaad nagu soo brt waagkgmbs inaad falow saarto boggeenna facebook ama aad sabskrayb dhahdo janaalkeenna youtub adigoo bartilmaamaydsanaya citi somaali tv an rediyo la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya